shirkan jira isaaka wuxuu ku saabsan yahay waa hal mawduuc mawduucaasi waxa weeye operationka hadda ka socda Puntland oo ka bilowmay caasimadda operationkaasi wax la isla ogaabo ahaa oo ku saabsan nabadgelyada iyo maandooriyaha iyo xaq jirka caasimadda waa ka socda gobolada waaweyn oo Puntland ugu gudbi doona insha Allah fayska labaad baa u gudbi doona ciidamada shaqada wada iyo saraakiisha hawsha haysa waxaan ku boorinayaa ay ku mahadsan yihiin shaqada sida wanaagsan ay u hayaan iyo waxyaalaha khataraha oo ay ka qabteen shacabka iyo bini aadanka oo aan ku fiicnayn bulshada dhexdeeda haddii shaqa timaado oo hawlo yimaadaan waxa dhici kadha in sarmaseegto dhacdo oo ciidankana ku dhacdo iyagana ka dhacdo arintaas waxa u xilsaaran oo shaqadaas leh oo wixii khaldama iyo wixii saxan intaba ka jawaabaya dawladda weyn operation la isla ogaa oo dadweynaha iyo dawladdu ay ka fariisteen oo si mugle uga soo baxay dawladda weeye waana soconaya insha Allah intii loogu talagalay waxaan kale oo dadweynaha reer Puntland u soo jeedin lahaa ama farayna in ay shaqada socota oo lagu badbaadinayo dalka iyo dadka iyo diinta oo dhaqanka waxa ka baxsan lagu cirib tirayo inay si dhow ula shaqeeyaan oo gacan ka siiyaan ciidanka arintaasi wax qarsoon ma ahayn ka socotay gobolada gaar ahaan markan hadda gobolka Nugaal u soo gobolka Nugaal waxa dhacday nabadoonnadii gobolka Nugaal inta baabuurtii laga dhacay Itoobiya in la galay waxa kala dhacay oo la tagayna wiilasheedii bay ahaayeen reer Garowe ahaayeen kilinkan ka soo qaban barxadda dhinacyadeedii baabuurta lagu dhacay oo lagaga dejinayay dadkii burmagayada ahaa ama shaqaalaha ahaa ama muxtarimka ahaa odayaashii iyo nabadoonnadii iyo waxgaradkii waxaan ognahay shir madaxweynaha iyo dhaqanka iyo waxgaradka gobolka Nugaal ay ku yeesheen beertan 22 wixii ay uga hadlayeen inta badan waxay ahaayeen amnigii waxa la isla gartay inay insaan ku soo socon kareen haddii operationkii bilaabmay oo shaqadii la bilaabay oo waxqabadkii muuqday oo ahaa halkaas wixii khamro iyo alkooliste iyo xashiishad iyo qori iyo nin tuugo wax dhacay iyo mid dad dilay ay ciidamadu soo ururinayeen meesha lagu bawaadin lahaa oo la oran lahaa waa mahadsantihiin waa nafis waxaan arkay man barxadan dad mikrafoon la wareegayo wariyaalaha dadka wareysanayay waxyaalaha ka hadlayeen waxa kamid ahaa xasilin baa meesha la sheegay xasuuq weey horta bal reer Garowe dib isugu noqdo waxa rabtaan haddii gabar baa waxa laga sheegay wadaadow alifku wax buu leeyahay iyo wax ma leh intuu maalinta hore alif wax ma leh u dhigay markii dambe alif ka kordhabay alifku wax buu leeyahay iyo wax ma leh labadaba adaa laga hayo horta bal dadka waxgaradka ah iyo dadka dhaqanka ah iyo odayaasha iyo dadka shacabka madaxda u ah oo reer Nugaaleed cid kasta ha ahaadeen bal dib isugu noqdo horta dib inta isugu noqotaan horta waxa idin dana iyo deegaanka waxa u dana inta dib isugu noqotaan waxa wax qasayo wax dilaya waa wiilashiinii horta bal ninku dib inta isugu noqotaan waxa jira oo gobolka ka socda inay sax yihiin inay khaldan yihiin jawaab horta la idin karo tan kale waxa weeye haddii ciidanka operation sameeyo
horta ciidanka jooga ma aha Burundi iyo Uganda iyo ciidamada Afrika laga keenay ciidanka gobolka u dhashay nin kasta oo Puntland degan iyo reer kasta oo degan ciidanka ka mid yahay nin walba wiilkiisa baa ku jira walaalkiisa ku jira in adeerkiisa ku jira kuwa wax laynaya oo wax dhacaya oo khamrada keenayana waa wiilashiin haddii la yiri war waxaan khaldan hal la qabto la xajin mayo magaalada haddii wax ka socdaana la xajin mayo horta system laydin la shaqeeyo oo meeshan lagu dhaqo baa laga fadhiyaa horta dadka odayaasha ah wax garadka ah oo aqliga u saaxiiba ma suuroobi karto xoolaha aan qalanno midiyahana aan qarino waxana yaan la taaban wadankuna ha wanaagsanaado horta ma suuroobayso haddii qabiil wax tarayo qabiil kale in baa wargaraynayo dhacdooyin hore oo soo dhacay oo wadanka ka soo dhacay oo jiray baa lagu cimri qaadanaya oo hore loo soo arkay wax la soo tijaabiyay arintaas marka waxaan rabnaa dadweynuhu inay jawaab ka bixiyaan oo aan marba ama qof dan leh ama mid aan wax kala aqoon ama dadkii la raadinayay oo rabay dadka in laga qabto inay dadka horboodin waxaan bas leeyahay shabaab iyo ururada xaq jirka ah baa waxaan gacan ku leh in wax magaratadii iyo wahaabigi iyo dadka laga qaban lahaa ay heera noqdaan oo intay soo kacayaan suuqa dadka ku laayaan nabadoonnadii iyo odayaashiina laayaan dadkii kale oo shacabka ahaa iyo birimageydana laayaan haddana aan qof ka hadlin oo qof iska kala bixin wax la qaadan karo ma arintaas marka waxaan rabnaa halkaan inaan ka sheego anoo ku hadlayo afka ciidamada taliska guud oo ciidamada in operation-kaani uu dawli yahay socon doono mid wahaabiya iyo mid xaq jira iyo mid aan wax kala aqoonna ay ka badan yihiin inta wax garanayso oo la badbaadinay waxaan marka qodobka ku soo gabagabaynayaa dadku dantooda ha garteen iyo wixii iyaga u dana qof walbana wixii ku aadan baa laga doonaya hadduu dhaqan yahay hadduu wax garad yahay hadduu ganacsato yahay hadduu qof kale muxtarima yahay waxa la doonaya qofka xun oo wahaabiga weey oo dadka dhibay mana la deynayo meel kasta uu joogo waxaan rabaa oo kale tacsiin aan halkan ka diro ku aadan ninkii ganacsadaha ahaa oo dadka aan wax garanayn ku dileen meesha la yiraahdo kala bayr ilaahay ha u naxariisto gacan ka xaq daran baa dishay sidii ay quraanka ilaahay quraankiisa ku sheegayna hadde meeshuu marayo iyo waxa uu la kulmayo qofka sidaas oo kale dadka wax u dilay ama wax xaq daraa waa la inoo sheegay waxaan marka tacsi u diraynaa dhammaan ciidamada qalabka sida iyo cidii kale wax garanaysa ninkaas ganacsadaha oo lagu dilay kala bayr oo meheradiisa isagoo joogay la dilay isagana waa u tacsiyeynaa ilaahay jannadiisa ha ku casuumaan leena dadka shacabka wixii wax garanaya oo aqliga u saaxiiba oo fahansan nolosha furaheedu waa abni in la helo lama ganacsan karo lama tukan karo qaraabo lama soo booqan karo haddaan nabad la helin wixii dalkan kan xadiin ka hayso oo aan xaq jir ahayn ama aan dadka daroogada keena oo daraagiska ahayn ama kuwa ku lamaan oo danta kale ahayn waa inay la shaqeeyaan ciidamadoodii weeye waa wiilashoodii kuwa xun bay qabanayaan wax kale ma jiraan sidoo kale waxaan ka tacsiyeynaynaa oo
tacsi u diraynaa iyo ilaahay inuu u boogadhayo cid kasta oo wax ku gaareen howlgallada intay socdeen ragga hore oo dhintay kuwa dhaawacmay cid kasta oo wax gaareen oo howlgalka wax ku gaareen waa ka tacsiyeenaynaa waxaanan leenahay ilaahay ha u boogadhayo waxaanan ka xunnahay dadkii annagu aan badbaadinayna in wax gaaraan laakiin waxa la yidhi dad munaafaqshaday muslim baa ku gubta meel haddii dad macnaha aan wax garanayn soo galaan waxaa khasab ah cid aan hawsha loo socon ama aan wax ma garanaysaay iyagu dhagarqabo ahayn in wax gaarayaan iyagana waxaan rabnaa in dulqaad laga sameeyo waana u tacsiyeynaynaa haddii wax khaldamaan oo ciidanka wax ka dhaco dawladda la rabaa inay saxdo iyadaa ka jawaabaysa kama jawaabayo qabiil intuu qabiil soo kaco dawladdan mas'uul ka nahay oo waxay bi'isay baan saxaynaa qabiil la oran mayo mid kalena ayuu sugin dawladda ka jawaabaysa dawladduna dee ma aha dawlad waddanka qabsatay dawladdii la doortay oo dadkaani doorteen oo madaxda u ahayd weeye waxaa la rabaa inay ku kalsoonaadaan oo hadday iyadu xataa dhaliil la timaado ay laga hadlo iyaga ee aan qof kaloo bareefado meel jooga lagala hadlo arrimaha marka hadda aan rabno inaan ku soo gabagabeeyo waxay tahay operationka dawladda oo dadka shacabka ay halka ka qaynayo hanala ka qabto wixii ka khaldama ninna yuusugin inuu qabiil saxo qabiil sixi mayo mana sixi doono waxaan marka hadal ku soo gabagabeynayaa in ciidamadu u fasaxan yihiin haaway meel kasta oo joogo waxa laga daba tagayaa oo meelaha ay joogaan looga daba tagayaa oo meesha ay joogaan lagu baacsanayaa cid kasta oo shacabka iyo dadka dambi ka gashay ama qof ha dilo ama ha dhaco ama ha xado ama maandooriye ha keeno ama shabaab ha ahaado oo laga soo dhexadlo waxa ciidamada amar u qabaan inay si taxadar leh oo mugle uga howlgalaan ciddii marka ku lamaanay iyaga macdooda noqonaysa ciddii marka u ololaysa iyaga laga bilaabay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.